waxaan aad ugu faraxsanahay inaad aqbashay casuumaddii aan kugu casuumay inaad na soo booqato markii aan kuugu imid Washington. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in hay-adda gargaarka Maraykanka ama USAID inay maanta iyaduna halkan xafiis ka furatay, inaad casuumaddiina soo aqbashay halkan aad xafiis ka furateen si aad dadka Soomaaliyeed si toosa ugu gargaartaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Sidii markaan Washington imidna aan ku arkay, haddana aan ku arko, xiriirka dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya wuxuu marayaa meesha ugu wanaagsaneed, taasoo ay sabab u tahay wada shaqayntii aan yeelanay labadii sano lasoo dhaafay iyo dib u habeynta maamul dhaqaale amni siyaasadeed oo aan dalka ka wadnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay joogitaanka aad maanta nala joogto iyo sida aad mar walba u garab taagantihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa safiirka iyo shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya oo iyaguna runtii dadaal badan muujiya si wanaagsanna dalkan ugu gargaara. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqayaa safaaradaha kale inay idinku daysadaan horumarka aad samayseen iyo joogitaanka halkan aad joogtaan iyo maalgashiga aad dalkan ku samaynaysaan ayaan iyagana ugu baaqayaa welcome Mogadishu.